دودي لو مركل يبرامج كان يمحي سلاية تطبات كستانمر برامج كات تطبات كان عن كفر إلى أنها هل يست عمرضا سي كلانا سي الدنيا دا يوحيرها كوحيرا إنك استو دادك الصومالية أي سنة آد ورسو عن أن أرمها عمرضا إنك مر بضانا دادك أدون كودن عمرضا هو أركان ميد إسك عالية أما مرك قير كودي سندان يهلا تونا كيالا هدنا أرنتو أرهموي مركا لو يقول دينا آحانونا دا إيمانا يهي الدنيا دا كسوا بضانا إياه كلاي الكفرها بضان روبيرانتا hadii roob yimaadana daadadka iyo wiliyo biyahan istaageeyeen dhul go'a iyo sidoo kale dhirta lagu yaraanaysa waxyaalaha kale kamid yihiin xanuunada faafa iyo koo kale dhibaatooyinka xoogan geysta kulaylka iyo qabowga dhinaca socda iyo arrimo kale iyo waliba dhinaca taranta dadka dhamaantood arrimahaasi saameyn ay leeyihiin waxa kale oo saameyn badan arrimaha xayawaanka iyo sida loo falgalayo barnaamijkan maxay salaay waxaan qoday qodob isku dul taagi doonaa dhibaatooyinka dhinaca cimilada ee adduunka dhan uu ka qeylinayo taasoo dadka lagu cilcelinayo laakiin dad badan aysan aqbalin walaa way u muuqato in hay'adaha iyo shirkadaha waaweyn ee dunidu haatan ay ku qanacsan yihiin arinta cimilada markii ugu horeysay waxaa la ogolaaday mabaadi waaweyn oo lagaga hortagayo waxyeelada waaweyn waxyeelaha u geysta cimilada waxaa kamid ah arrimaha soo saarka shidaalka iyo khayraadka warshadaha iyo arrimaha waaweyn hubka iyo waliba dhimistiisa iyo sidoo kale in la helo aalad tamar looga maarmo waxyeelaha cimilada aad u kulaylaya kamid yihiin warshadaha qiiqa afraa badan ee hawada lagu sii daayo taasi xataa waxay shaki gelinaysaa nolosha iyo waliba qaabka uu noolyihiin dalalka carbeed kuwaasoo ku tiirsan shidaalka dad badan waxay haatan riixayaan oo olole xoogan ugu wadaan in gabi ahaanba shidaalka laga maarmo qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dunida hay'ado iyo khubaro waaweyn ayaa ka fikiraya in hab kale dunida loo raro taasoo sahlaysa in dhirtana kor loo qaadayo cagaaraynta lana yareeyo xididada markaasi dhulka la faagayo waxay sidoo kale qabaan in arrimaha warshadaha oo qiiq far badan sii daaya taasi ay keenayso waxa loo yaqaano afka qaraad loo lagu yiraahdo pollution taasoo ah khatar dhinaca wasakheyn hawada waxay leeyihiin hawada la wasakheeyay ee lagu sii daayay shidaalka qurmay iyo weliba sidoo kale shidaalka dhulka laga soo dhuuqay ee dhulka oo dhan ku daatay dhulka faraha badan ee dabcay arrimahaasna waxay keenayaan xanuuno degdeg ah gaagoon tir dhirta ku dhacda taasoo iyaduna dadijinaysa in roobabku ay yaraadaan cimiladuna ay sidoo kale aad ay u xumaato marar badanna uu kulayl iyo uumi u yimaado dalalka Kanada Mareykanka iyo kuwa Khaliijka oo ay ka mid yihiin Kuwait Saudi Arabia isku tagay Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale ayaa dhamaantood bilihii ugu dambeeyay la daalaa dhacaya kulayl aad u daran oo uumi iyo kulayl istarsaday waa khatar markaa horeysa waxaa imaanaysa in cimilada oo dhan ay noqoto mid ciriiri ah isla markaana istaagto dabaysho kadibna ay keento in qofku uu qaadi karo waayo neefsi ku filan ama neefti uu u baahan in ku filan dadka wadnahoodu markaasi u dhibaatooyinka lixaad kala qabo iyo dadka ka qaba dhibaatooyinka dhinaca sanqaroorka iyo xiritaanka markaasi sanka iyo neefqaashadoodu awalba ay yareed waxa ay noqonayaan inay neefqabatoobaan sigtaan ama wadnahoodu u dhaco kuwa kalena waxa ay ku dhufanaysaa madax dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keeneen in laisweydiiyo cimilada sii kulaanaysa xataa culimada qaarkood ee islaamka ayaa kusoo biiray in hagaajinta cimiladu ay tahay mid waajibaada waxaana soo deliishadeen qaar ka mid aayadaha qur-aanka kariimka digniino u subraho naxariis iyo nabadgelyo ee bakorkiis ha yeelay uga digay dadka in dhirta la gooyo iyo sidoo kale arrimo kale waxayna sheegeen in haraynta dhirta iyo waxyaalaha la midka oo dhan iyo ilaalinta deegaanka iyo bay'ada ay qayb ka tahay arrintaasi xataa xayawaanka laftiisa ayaa la ogaaday in leyntiisa iyo gaagoontirkiisa ay ka dhasheen cawaaqib xumo aad waaweyn waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay in xanuunaha faraha badan ee aadanaha ku dhaca qaarkood ay waayeen meelo ay ku qabsamaan oo inta badan xayawaanada ku dhici jiray dad kale waxay aaminsan yihiin in mar walba ay fiican tahay in xayawaanka iyo dad kale kala guro oo tusaale ahaan xayawaanka loo sameeyo meelo lagu seereeyo taas halkaasi inta lagu ururiyo lagu dhowro laguna xanaaneeyo beddelka ay dadka soo dhex geli lahaayeen xoolaha ay qaniineen dadku way cuni lahaayeen ama si kale ay noqon lahayd waxyaalaha kale la yaab kale ee laga hortagayay waxaa ka mid ah gaagoontirista iyo goynta dhirta arrintaas waxay aad ugu badan tahay soomaalida dhowaan dowladda dalka UK waxay ku biirtay midowga yurub kuwaasoo sii adkeeyay cunaqabataynta saaran dalka soomaaliya dowladda dalka kenya ayaa ku lug leh fadeexad dhul gaagoontiris ah oo ay soomaaliya ku wado taasi waxa ay noqon kartaa ayaa la yidhi arrin aad iyo aad u weyn oo dhibaataysa nolosha dadka soomaaliyeed ee mustaqbalka fog inta badanna dhulka soomaaliyeed iyo dhulal kale oo ka mid a geeska africa waxa ay ku dhaca arrimo la yaab leh tusaale ahaan waxaa mararka qaarkood la waayaa muddo xiriir 8 bilood ama 9 bilood oo roobabka waxaana yaraada xilliyadii roobka ay dhici jireen oo dhan dadkana waxaa markaasi ku habsada tacluus iyo weliba dhibaato aad u xoogan marar badanna waxaa caruurta u raaca shoonbiyood iyo dhibaatooyin waaweyn oo kale taasina haddana waxay keentaa in roobabku ay si lixadle u da-aan muddo dhowr toddobaad gudahoodana ay biyuhu socdaan marar badanna ay biyuhu istaagi waayaan dhirtuna ay soo bixi weydo waxaasna waxaa lagu sameynayaa in dhirtii faraha badneed ee la gubay ay dhirtu ay gaagoontiratay waxaana la aaminsan yahay in gaagoontirta dhirta ay qayb ka noqotay cimilada xumaanaysa
صراحةً خبرته أقول لهم حي أمسين إن ملبو ماشي كده بضانته كرو بضانته أو وايو ضرورة أي سوي شيء ده يعني سلمر كان وحي سهل يعني إن أي هدوه تو أي يقولوا بيو بان وحددوا ذا بيا في عنه هلا لأن كده لعتك نوالة شيء ده يا قربك وحي يقولوا أيهن هلس أدوين تذكر حي أمسين خبرته إن لعكته وجب ضن صنعت كان لاقى عن طيار الناس قريبا من دبي وحياك بشا إن بلايين يبلايين ضرر لعج لاقى عن تايو إن لجب حيو كارتجع عمرضة صيح معناص سوى كلام رايكن كوه حول وانا انسعي برامج كلو يقان عمرضة يقدونك كاسوا الشجان أما يبلان قادين إن كوب حنا يان بلايين يبلايين ضرر ضلالك أفريقيا يدروا بلعبين لعكتها سكفايليستان ذلك جابان وكم ذا ضلالك لامزين يين يوري كيبه دوسي دقينهين أي ملايين دور دروا لاشوي سدوك لو حين ده لقوها يقار كم ذا قبلا ضلالك ويكم تهاي ذلك الصومالي قبل دي سدين عكون فريد حدموين كووين يتشحي ضلة وقبل كتبضة خاص وعينك يه هل كاسو كان يأي جل لفس أنت بضنا معمول كهل كاس كتير أي لو ترجو إيدي إن قيب كيهين فضي حد إن عاد حشة هيا ذا يو إن منترين جروب أي لو تركو إيدي سين يتشان أسكر كينياتيا oo ka tirsan nidaamka iyo waliba hawlgalka Amazon oo raqad wanaagsan la leh maamulka mudane Ahmed Madobe ee ka taliya Kismaayo inay ku lug leeyihiin waxa ku safayay dhul rarash hase yeeshee maamulka ayaan haba yaraatay arintaas deenin kara hadlin waxa sidoo kale dawladda dalka Kenya dhowr jeer loo qabsaday gar waxaana lagu qabsaday golaha amniga qaramada midoobay Kenya inkastoo la aaminsan yahay Soomaaliya ay kale leedahay dana kale duwan hadana ilaa xad waa fadhiixad in dawlad weyn lagu eedeeyo inay dhul gubanayso ama shidanaso dalka isku taga imaraadka carabta ayaa leftiis ay lugaha la gashay arinta ayagu inkastoo aan lagu eedeynin inay ganacsiga qayb ka yihiin waxa lagu eedeeyay inay iibsashada iyo fududeynta barnaamij sharci darro oo qaramada midoobay ay mannuucday gabi ahaantiisba Soomaaliya dhuxishadana in la iibsado laga dhigay mannuuc iyo mustaxiil in ay markaasii ay u gacan hadinayaan iibsigeed dhanka marka aanu fiirino markaas dalalka kale iyo wadnaha si farta uga hayaan soo ahaan boqortooyada dalka Saudi Arabia ayaa isteeyaan xoogan ugu jirta ka guuritaanka shidaalka laga guurayo waxaana Saudi-gu dhowr jeer ay ka dhawaajiyeen qorshaha loo yaqaan 2030 vision dhawaan ninka ugu sarreeya dalkaasi maamulkooda ninka taajka boqortooyada iska leh Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz waxa uu balan qaaday wacdna ku maray in uu karrayo dalka shidaalka isla markaana meel kale u rarayo khubaradu waxay aaminsan yihiin in shidaalka weerar aad u badan lagu hayo diyaarado ayaa dhawaan iyagana laga fakaray ku shaqeyn doona gaaska dabiiciga iyo koox ku shaqeyn doona koronto xataa kuwa dabaysha ku shaqeyn doona Soomaaliya oo lagu tiriyo mar walba dalalka dihin ee dhinaca shidaalka ayaa dad badan isweydiin doona arma dalka waa shidaalka soo saara iyadoo shidaalka baahida laga baxay shirkadaha waaweyn ee baabuurta sameeya sida Toyota iyo sidoo kale Honda iyo shirkadaha kale ee dalka Japan, South Korea iyo Mareykanka dhamaantood waxay diyaarinayaan baabuur cusub oo ku shaqeeya koronto ama korontada iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah beddelka naftada iyo shidaalka naftada iyo andhaho markaasi petrol dhamaan arrimahaas oo markaas isku soo duuba cimilada iyo fahamkeedu waxay u baahan tahay arrin aad weyn waxa jira sidoo kale ururo ka shaqeeya arrimaha cimilada oo adduunka oo dhan ka jira hase yeeshee Soomaaliya ayaa u eeg meel la iska ilaaway ama ay yartahay wacyigelinta gurbaahinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee ku aadan cimilada cimiladu haday xumaato waxay qayb ka tahay mustaqbalka dadka oo dhan oo xumaaday waxaana sidoo kale jira cimilada in ay qayb ka yihiin xubinteeda aadamaha waxaana fasahaadka faraha badan ee dhulka lagu hayo ee ka mid ah qaabka loo ganacsanayo warshadaha faraha badan ee Kenya kimikada dhirta xoogana la jarayo dadka oo badinaya magaalooyinka tusaale ahaan oo dalka Soomaaliya ay ku badanayaan tuulooyin saarsaaran oo isku jira 17 daqiiqo dhammaan arrimahaas oo dhan waxay xumaanayaan cimilada bedelka waxa fiican inay dadku magaalo ay xoojiyaan iskuna ururaan meel kasta oo haysta dhul banaan iyo dhir fara badan waxay ka saxa wanaagsanaana saakanana wanaagsan tahay dhinaca caafimaadka iyo badqabka dadka iyo dhinaca hawada meelaha kale ee markaasi dadku isla saarsaaray meelaha isku rananta ayaa sidoo kale qaarada Afrika ku badan hase yeeshee saas oo ay tahay qaarada Afrika ayaa wali la tuunsanyahay inay noqon doonto meelaha ugu dambeeya ee lagu gambado baraf aad u fara badan qaaradu ma laha sidoo kalena waxa ay qaaradu ay leedahay dabci kale oo dhinaca dhul beerashada iyo dalagyada ah taasoo hadii hab wanaagsan loo beerto iyadoo mustaqbal yar intaan ku joojiyo barnaamijka waxaan sare amaanal